بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد مرككو وضوحان ربنا إنا تعسيو ذي جرء أن أدرنا ندتكي مساكين تأها وشعبي قاهاي ويكو مصافر أه قريهو ذي دنهو ذي قفصنا لغو الظلمي ودوينك مرين لباتها سو حقيق ذي أمد سو مالذ ملو البيجوك تتابطي قار أهانا أنك نسيقوني أن نوصي تابطي ما دام أن نهدتكي أن مسؤول أهن وأن متليني حقيقة تعسيدات أيام مركك وذروائنا هودا أمري إهلذي قاسك هايك جريودين إن شاء الله تعالى إلهي نوحن كرجاني ديك وذين وصن إلهي ضيعين شهداء هايين لك وحن رجانينا إن شاء الله تعالى إن ديك وذنا أمد الصومالد أنو غندونا فرد وحن رجانينا فعل أبقى إن لقع لندونا تاكيد ديب ما أنت وحا كل من دك دك إسكوبي من حلبانة ديكان درشودة هاي قبل كهيران oo xaqiiqdi ka arinsanaya arimahaas dhacay ee kulankaas aad ayuu muhiim u ahaa maadaama dadkeenu ay xaalad adag ay ku jiraan dagaal sida ogtiin dagaalkan wajigiisa koowaad wuxuu ahaa waji guul ku dhamaaday wixii xalay dhacayna waxay shafto wadada u gashay dadka meeshii hadda dhibaatooyinka ka geysteen ma ahan meel ay iyaga ka talinayeen waxa ahan meel ay si dhumaalaysi ah ay u soo galeen dhumaalaysina meel walba Soomaaliya kamid ay ku dhibaateen waxana ay tilmaam u tahay mutasaalo u tahay in waqtigooda dhacay gabagaban ay yihiin inta kadib maanta shirka in kulamadeen waxa ka soo baxay in dagaalkaas la sii laba jibaaro waxa kale oo kulankeena ka soo baxay anaga la xariirna madaxda dalka ugu sareysa hadii ahaan leed madaxweynaha iyo hadoo ahaan leed ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda dhamaantana ma aragtay in dagaalku u jigiis labad la dedejiyo dadkaasna gurmi degdeg ah loo fidiyo ee abaabulkaasna ma aragtay si xoog loo galo waxaa rabaa umada Soomaaliyeed in guud ahaan aan halkan ugu faadiisa baaqan ugu diro dhibaatada maanta Iran ka taagan dadka reer Iran dagaalkaas iyo dhibaatadaas iyo wax loo gumaaday ujeedo kale ma ahan in ay diidan yihiin in la gumisto umada Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba joogtaan maanta fursad ayaa taala cadawgu jilcan yahay dhibaato far badan ayaa gaartay uu nugul yahay wuxuu bilaabay inuu laayo caruur iyo dumarka inuu laayo ayuu bilaabay sidoo awalba u laan jiray waxaan leeyahay fursada aan ka wada faadiisano in dadkayga reer Hiiraan waxaan leeyahay gaar ahaan dadka aan matalno deegaan doorashada deegaan ee maaragtay aan masuulka ugu nahay dawladda dhaxna walaalayaal wadada noo furma dagaalkaas kaliya inaan hore ugu sii socono wada kale noo furma lahan guul aanan dad u dhiman lama gaaro gobnimo aan dad badan u shahiidin lama gaaro waxaan u qaadanaynaa insha Allah taala inta dhimatan Ilaahay baan u weydiinaynaa janno waxaan u sii qaadanaynaa kaliya inaan hore u sii socono waxaan rumaa dagaalkaas inaan ma aragtay guud ahaan awoodeena mideeno fikirkeena mideeno iyo xoolaheena mideeno maanta ma joogna xilli aan lagu hena wax kale aan ma taqaana falafalq kale ma sameyn karaan wadada inoo furo inaan dagaalana kaliya aad iyo aad ayaan u mahadsantiin waxa kale ku soo dhawaan xilbanaanada walaalahayga ah si kanay shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha